dadka shacabka maalmaha farxadda iyo munaasabadaha kala duwan ee dalka lagu qabto waa ay weyneeyaan taasi badalkeedana ciidanka qalabka sida waxa ay ku hoolan yihiin waajibaadkooda joogtada ee sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada taliyaha ciidanka xoogga dalka general Wadwa Yuusuf Raage oo ay weelinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo muddooyinkan ku sugan gobolka Bokool ayaa socod dheer ku maray wadooyinka magaalada Xudur isagoona shacabka kala qayb qaatay farxadda munaasabadda ciida. Goobaha uu socodku ku maray General Odwa Yuusuf Raage ayaa waxaa ka mid ah suuqa weyn ee magaalada Xudur ee gobolka Bokool, wuxuuna taliyaha dhex galay shacabkii ku sugnaa halkaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odwa Yuusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa dadyoga kala duwan ee magaalada Xudur la qaatay farxadda munaasabadda Ciidul Fidriga, taasi oo ay si weyn u soo dhaweeyeen dadka magaaladaasi ku dhaqan. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odwa Yuusuf Raage ayaa kulan isxogureysi ah la qaatay dhalinyarada ku dhaqan degmada Xudur. Taliyaha ayaa dhalinyarada kaga mahadceliyey wada shaqaynta kala dhexeysa ciidanka iyo bulshada, isagoona kula dardaarmay inay sii xoojiyaan ammaanka magaalada maadaama dhalinyarada ay yihiin lafdhabarta bulshada. Dhalinyarada ayaa ballan qaaday inay door weyn ka qaadan doonaan adkeynta ammaanka iyo horumarkaba. Nasteexa Maxamed Cumar, idaacadda ciidamada qalabka sida magaalada Xudur ee gobolka Bokool. I know.